munaasibadani ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay 45 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee leedgelinta, cunto karinta, ilaan saarista iyo sidoo kale biyagelinta, kuwaas oo laga keenay kaamamka barakacayaasha ee gobolada Togdheer iyo Odweyne. Tababarkan ayaa muddo uga socday xarunta ururka Fiyoko, iyaduna ay mashruucan maalgelinaysay hay’adda World Vision. Mas-uuliyiinta ugu sareysa hay’adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland iyo sidoo kale madaxda sare ee hay’adda World Vision ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu soo xidhayay tababarkaasi oo ka qabsoontay hoolka haas ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa madax ka socotay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxda ugu sareysa hay’adda World Vision ee Somaliland iyo kuwa xafiiska Burco, iyagoona hambalyeeyay ardaydan, waxayna sheegeen inay muddadaasi bareen xirfado sare, iyagoona intaasi ku daray inay siinayaan qalabkii ay ku shaqo tagi lahaayeen. We are very pleased today because we are going to celebrate the graduation of our young ladies and young men who went through the training for the last 4 months. As World Vision, currently in Burawa, we are implementing. At the moment, we have 5 active projects that are supporting both the IDPs as well as the community surrounding the IDPs. For their collaboration, for giving us the opportunity to work together with the vulnerable communities in Somaliland to help them improve their livelihoods and the well-being of children. Because as you realize, World Vision is a child-focused organization, and so we have great interest, we take great interest in making the lives of our children better and the communities that they live in. And so I want to take this opportunity to congratulate all the students on this auspicious occasion of their graduation. Ay ku kala saacideen inay baraan xirfadaha kala duwan ee cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dabka iyo ka shaqaynta waxyaabaha mobilada iyo waxyaabahaas oo kale. Waxa kale oo la baray ardaydan cilaan saarka iyo qurxinta xirfadda loo yaqaano. Waxa kale oo la baray cunto karinta biyogelinta. Afartaa xirfadood bay kala barteen. 15 arday oo 4 ay hablo yihiin waxa ay ka yimaadeen Odweyne oo laga soo qaaday intay halkan joogeen ay deganaayeen kharashkooda iyo waxbarashadooda ba waxaa qabtay World Vision. Halkaasna waxa ay wax ku barteen muddo 4 bilooda oo ilaa 4 saacadood mid kastaba maalin walba ay dhiganayeen 7 sharaxasho xarunta farsamada gacanta ee ahaa Fiyoko ee ku taala magaalada Burco. Ardayda waxaa marka ay iminka qalin jabiyaan haddii ahayd lagu gudbayay lagu qalin jabiyeyey dhammaantoodna waxa la gudoonsiinayaa shahaadooyinkoodii. Ardayda qalin jabisay waxa la gudoonsiin doonaa insha allah oo u diyaara oo ay hay-addu ka caawisay in qof kasta xirfadii uu bartay ama cunto karin ha noqoto ama ha noqoto cilaan saar iyo xine ama ha noqoto elektroonigii ama biyogelintiiba ha noqotay waxaa la gudoonsiin doonaa maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay tababarkan la siiyey ardaydan, waxayna sheegeen in xirfadahan la baray ay tahay mid u horseedaysa inay gacmahooda maalaan. Waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa bacdallah hay’adda World Vision oo runtii waxqabad wax ku ool ah runtii gobolka ka haysa guud ahaan madaxdeeda iyo maamulkeeda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay’adda World Vision. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha hay’adda barakacayaasha Masra. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa una hambalyeynayaa ardadan halka ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona bulshadoodana ay ku anfici doonaan. 45 arday oo ka tirsan gobolkan Togdheer iyo gobolka Daadmareed oo maanta halkan kaga qalin jabinaya xirfad la baray oo mustaqbalka la rajeynayay inay ku shaqaystaan. Ilaahay waxaan idinka barayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xirfadda laydin baray Ilaahay idiin sakhro oo Ilaahay idinku anfaco subxaanahu watacaala.
قدومیه های دبرکایش یک قحطی گیاه سمرلان عبدی کریم حنیف و مناسبت داشتی صحرایی ایالات در دارمی ارده دنی تابر کلا صحرایی. دی مرکی لباره باره باره تیوره حالا وحبه تریوه وحده صبر الله مقر الله سکته وحبه تریوه علم گنب تو وح نقد وح قعنت الله قبط هر مرکل دقله سو ساره یا قوس سو ساره ایوب نقد علم یا قوت نبطه ایوب نقد مرکه ویدن هم بلیانه. خورن امروزی ود آیان، امفیلی و هیا دو بگو بلادم هیا ده هوت که که چیه هیا دم دکمه لیده هیو. مچیر تو هیا هیا ده اچنی بیگه عالم بیگه ما چه آیا ده ودن که کش قیه هیا آن نصوم ری او آن ورهال کاته و هال کش قیه. مچیر تو هیا ده این تیسکت مادام و برای تیسکت مادام هرگز تیسکت مادام آن مسکش قیه سوش قیه اسکن بلودا. مچیف تو وای هر دو نانو آم صوت درنده گوبل کم صوت درنده، اما گوبل داد صوت درنده. گوبل ول بهی سونا. وقت دنبالی تنها وحی مسئولی تنها شهادوین کدوسیان آرده دیدم میسته تا آبر کاسی. یه مناسی دوکاله هال کاسی کدوسیایی. اگه که ایکو شقت تگیل هاین و ای وال فیشان کعوسی. شافعی محمد ابراهیم. تلفش کعالمی جای سوماری کیبل. مگه دو برعی حرمت گوبل کتودار.